galmudug puntland marka la yiraahdo waa mataanteedii maslaxad gaara ka dhaxaysa magaalay wada degan yihiin. waxaan rabnaa inaan nabad iyo deganaansho iyo wax wada qabsi aan ku wada noolaano iyadoo cid walba deegaankeeda maamulkeeda mas'uulka ah, laakiin waxaan rabnaa qolo walba inay deegaankeeda mas'uul ka noqoto, iyagu iskaalmaystaan danaha Soomaaliyana ay garab iska siiyaan sidii ay dalku u xasillaan. intii aan anagoo keligeena soo marnay waa huba anagoo wada jirna haddaan Soomaali u istaagno inay wax badan qabsoomi doonaan anagoo kaashanayna dowladaha kaleeto ee xubnaha ku ah dowladda federaalka. maanta waa maalin farxadeed, waa maalin runtii loo dabaaldegayo loo damaashaadayo khaasatan da'yarta soo koraysa inay mar walba dareemaan in ay dowladdoodu iyo waxay soo martay ay la socdaan si ay ugu barbaaraan inay iyaguna noqdaan kuwii birri ka sii shaqayn lahaa siday dowladdaas u horumari lahayd. dabcan muddadaa 22 sano ee la soo maray caqabado badan oo kala duwan baa la soo maray oo noocyo kala duwan leh. madaxweyne walba oo soo maray duruuftiisa gaarka ah haysatay, laakiin waxaa ilaahay mahadiisa doonidda shacabka Puntland oo ah mar walba inay hore u socdaan oo dib u socon ayaa waxaa saacidaysay caqabadahaas madaxdiis kala duwaneed ee soo martay inay mar walba ka gudbaan. runtii caqabadihii ugu darnaa waxay soo qabsadeen allaha u naxariistay madaxweyne cabdullaahi yuusuf oo ah madaxweynihii u horreeyey oo dhidibada u aasay oo caqabadihii badnaa ee hadda laga sheekeeyey wajahay. waxaan ilaahay mahadiisa inuu caqabadahaas intuu dhaafiyey weliba aragtidii Puntland xaqiijiyey oo Soomaali doonay oo villa Soomaaliya mar labaad in madaxweyne Soomaaliyeed uu ku fariisto dhaliyey muddo dheer kadib. hoggaankii Puntland oo ismo iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo haween iyo dhalinyaro lahaa wixii ay soo qabteen dadka maanta jooga hiil waxay ugu tari karaan inay waddadii ay jeexeen ay sii hayaan oo ay sii hirgeliyaan intii hadba karaankooda ah. dowladda Puntland ee maanta jirta runtii caqabadaha haysta waa ay ka duwanaayeen caqabadihii kuwii hore haystay. waxay isugu jireen caqabado gudaha ah iyo caqabado maamulka Puntland ka baxsan. caqabadaha gudaha oo haystay waxaa ugu muhiimsanaa iyadoo marxalado badan dadka Puntland wixii ay doonayeen ay ugu horeyso inay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan helaan in ay dowladdan laga sugaayo caqabadaas inay ka gudubto. tallaabada ugu horeysa oo gundhiga u ahaa dowladdan hadda aan madaxda ka ahay oo ka go-an waxa weeye inay la helo nidaam dimuqraadiya oo axsaab badan oo la doorto oo madaxda soo socota ay sidaa ku soo baxdo. si taa loo helo oo doorasho loo dareerayo waxay u baahan tahay amniga sidaan uga shaqayn jirno hore in wax lan ka bedelno. amnigeenni marka hore wuxuu ku wajahnaa cadow meelo mucayana jooga, laakiin dadka intiisa kale nabad bay ku wada noolaayeen. laakiin hadda cadowgaas waa ka duwanaan doonaa markii tartan iyo asxaab furan iyo degaano kasta laga codaynayo. wuxuu u baahan yahay nidaam iyo xasilooni ka duwan tii hore iyo ciidan ka tayo fiican oo ka tababar fiican kii hore oo inta badan bulsho meel badan isugu timid la macaamili doona. taas ayadana waxay saldhig u tahay inaan diiradda saarno dib u habaynta ciidamada ee aan wakhtiga badan gelinayno oo aan rajaynayno meelaha ugu dambeeya oo hadda loo joogo ay ka mid tahay gobolka mudug oo duruuftiisa gaarka lahaa oo muddo dheer saldhig u ahaa ilaalinta nidaamka Puntland nabadeeda iyo xasiloonideeda. waxaan rajaynaynaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay maantana u diyaar garoobaan weji cusub inay galaan. isbeddelka ciidan ee la wado ee tayeynta iyo tababarka iyo nidaamka la wado waa mid xirfadooda kor loogu qaadayo si ay marxaladda cusub ugu diyaar garoobaan. waxaan ka rajaynayaa sida madaxweynihii hore uu sheegay in gacan weyn laga geysto qodobkaas oo runtii qodob muhiim ah.
waxaa puntland ka socda horumarro kala duwan oo dhinaca jidadka ah muddadii u dambeeyey. waxaa socda horumarka ku saabsan dhinaca garacad iyo tuurdibi. waxaa socda horumar ku saabsan xagga waxbarashada. waxaa socda horumar ku saabsan dhinaca caafimaadka. waxaa socda horumarro dowladda iyo shacabka iyo dadka deeqbixiyaasha ama iska kaashanayaan oo la dhihi karo waa nidaam runtii haddii ay wax kaga dayan karaan deegaanada kale iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka waa nidaamka puntland maanta ay marayso oo 22 sano ay meel maanta la tiigsan kara ay soo gaartay. waxaan rabaa halku-dhigga puntland ee ah horumar dhaqaale iyo horumar dimuqraadiyeed oo saldhiggiisu amni iyo xasilooni yahay inay bulshada puntland meel kasta ay joogtaba ay ka shaqayso oo gacanta isu qabsato oo horumarkaa laga shaqeeyo. waxaa kaloo puntland iyadana qorshaheeda koowaad ah in ay taabogeliso nidaamka iyo wada noolaanshaha galmudug ee bilowga ah oo muddada soo socday. safarkaygii dhuusamareeb ilaa gaalkacay wuxuu astaan u ahaa inaan nabaddaas dhidbada u aasno oo ay dib dambe u noqonin. waxaan rajaynayaa annaga iyo galmudug oo isku duuban hal cadow oo keliya noo soo harayo waa cadowga shabaabka. marka mudug la joogo cadowga shabaabka sida uu fiqi sheegay ayaan ku raacsanahay. waxaa la rabaa maraaxishii lasoo dhaafay ee gobolka mudug ay ku sugnayd inay ka gudubto oo marxalad sax ah oo ay sharaftii iyo karaamadii iyo dadnimadii lagu yaqaanay ay la soo noqonayaan oo magaaladooda iyo caruurtooda iyo haweenkooda iyo dadkooda ayan cabsi dambe ku noolaan oo sidaan oo kale saacadahay rabaan halka uga caweeyaan dhinaca galmudug uga caweeyaan dadku isku socdo dad walaala ah oo gacmaha haysaystay noqdaan cid ku dhex jirtaana aysan jirin oo maaragtay nabadooda ay hor istaagto. intaa markaan uga baxo arrimaha puntland iyo galmudug dabcan dowladaha xubnaha ka ah ma jiri karaan haddaan dowlad dhexe oo federaala aysan jirin. dowladda federaalka jiritaankeeda wuxuu muhiim u yahay dowlad soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo adduunka wax la qaybsata oo sumcad leh oo deegaanka soomaaliyeed oo dhan system isku mida ku maamusha. runtii dowladda federaalka wakti badan baa la geliyey meel fiicanna waa la soo gaarsiiyey. waxaanse ka xumahay inay sansaan aan fiicnayn ayaamahan soo baxayaan. sansaanka aan fiicnayn oo runtii cid walba inay ku baraarugto ay tahay waxa weeye ummad meel isugu timid hadday rabto inay hore u socoto oo heshiiso waxa ugu horeeya laga rabaa waxa weeye wixii ay ku heshiiyeen inay ixtiraamaan. puntland 22 sano waxay ku jirtay dastuurkeeday ixtiraamtay. muddo xileed kasta markuu yimaado madaxweyne kasta waa yaqaanaa dadkiisana waa yaqaanaa bannaankaasu iska dhiga doorashaa la galaa ciddii ku guulaysataa si sharafa loogu wareejiyaa. wax dib u dhaca ma leh meeshii baa laga ambaqaada. subaxdii anigu aan maalintan tartanka ku guulaystay anoonu hoolkii ka bixin ayaa shaqadii dowladdu socotay. wax iska dhimay ma leh. degaan walba dadkii joogay waa shaqaynayay. kii cabdiwelina sidaasoo kale ahayd faroona sidaasoo kale ahaa cid walbo soo martay madaxa sidaasoo kale ahayd. waxaan u baahannahay dowladda soomaaliya inay ixtiraamto dastuurka. maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. kuwa horaan u sheegay ma rabo inaan ku noqdo. kuwa hadda cusub waxaa ka mid a xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka ku sii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen waxay ku darsadeen waxaa la ohan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dad cunno bay ku darsatay. hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska soomaaliya oo hay-adda saddexaad ee aasaaska waa weliba sharciga
oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay oo cid walba ay sheegtay waxaan leeyahay dowladda soomaaliya anima dhahaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo arrintaa ha ka digtoonaada dalkan hadduu soo kabanayaa dib dambe yaan loogu celin kala irdhow qodobkaas waa qodob muhiim ah arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kalsoomin caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka soomaaliyeed oona heshiis ku ahayd ciddii gadatay yadaa mas-uulka ah puntland horey u sheegtay xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegaya cid kuma darsan dowladda hadda 3 bilood 4 bilood u hardana shuruucdaas xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacaabaan xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha ra-iisul wasaare hadduu soo magacaabay iyo xukuumaddiisu muddaxileedka yaroo dhiman waxaa laga rabaa dalka inay doorasho geliyaan wax kaleeto inay wakti ku dhumiyaan lagama rabo arrintaasna waa fariin cad oo aan rabo inaan dowladda federaalka u diro intaas waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sideeda u qabsoomo oo dadka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado ayaantii horeeto waxaan idhi niyad wanaag baan ku tagnay laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa uga tegi doonaa niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto siday ula dhaqmeen waa la xisaabtamayaa dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo cid marti ugu aamo leh dowlad walba waxaa la rabaa bareeraheeda inay dhiibato waxa dadka danta ugu jirta inay ka hadasho waan rajaynayaa soomaali isku duuban oo marxaladdan ka gudubtay in la hadlo waxaan kusoo gebagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan danihiisa ay ka shaqeeyaan duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan puntland haddaan nahay dardaarankii isimada oo maxamed shirwac islaam garaadka maxamed cilmi shirwac oo halka iga soo jeediyey dardaarankiisii baan ku shaqaynaya inaan bulshada soomaaliyeed mar walba dalahooda ka shaqayno inaan u dhibrino oo annagu mar walba dulqaad muujino waxaan rajaynaynaa laakiin wixii khalad ku ah soomaalida iyo puntlandba inaan ka hadalnaan rabnaa haddana annagu intaa ixtiraamayna waan rajaynaynaa intaana lala garto hadalkeennu wuxuu ku aadayaa waa wax dhis waa soomaali midaysan waa soomaali dimuqraadiya waa soomaali federaalah waa soomaali danaheeda ka tashata waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo saddexaad wafdiga galmudug ka yimid oo wasiirku hogaaminayo wasiirada kaleeto oo runtii wada shaqayn aada u ballaaran iyo kalsooni dhis muuqanaysa runtii inay taabo gashay aan ka wada shaqaynay waxaan ku faraxsanahay magaalada gaalkacyo mararka dambe oo la imaanayo iyadoo sidaan ka horumarsan ka qurux badan fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa deegaanka gaalkacyo meelaha ay iska galaan galmudug iyo puntland guryaha durduursan dadkii lahaa ha dhistaan colaadami ma jirto xaafadda garsoor iyo xaafadda ka soo horjeeda dadkii lahaa hadday dibadda joogaan hadday dhulka joogaan waa ay dhistaan waa inaysan noqon meel tuugada ku dhuumato balaayada laga soo awaabulo shabaabka guri u noqoto galmudug waxaan rajaynayaa nimankii reer gaalkacyood oo xamar aaday war soo noqdo dalkiina dhista idinkana axmed fiqi waa sheegay wuxuu yidhi waa soo noqonaynaa waxaa la rabaa guryihii la dhiso magaaladii in la qurxiyo nabadgelyadii laga wada shaqeeyo waxaa inoo ballana dalkan oo qurux badan inaan isku soo noqono kulamada dambe aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada uga soo qayb gasheen waan iniga mahad celinayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu